waxbarashadu waa qayb ballaaran. Guddoomiyaheeduna meesha uu takhasuskiisu ahaaba waa education, waa waxbarashada. Anigoo wax badan ka tegaya, waxaan u noqonayaa waxbarashadii qaranka waxa dhaaftay waxbarashadii brifka ah. Way kala tegeen, way kala xoog weynaadeen. Meelaha miyiga waa laga yaabaa inay dadyoogu macalinka iska egaan, laakiin magaalooyinkii waaweynaa ninkii wax garanayay, ninkaa brifka ah dollarka siinayuu dabada geliyay. Waxaad moodaa iskuulladii dowladda inay ku hareen qofkuu lacag iskuulkaa ku taga waayey, dowladda iyo macalin aan aqoontiisu fiicnayn oo aan cidina ka tirooyin. Inta badan dowladdu waxay saartaa capacity building sidii ay iskuullo dhisi lahayd, laakiin capacity building aan human resource lahayn ama aan lahayn de wixii ardaydii iyo macalimiintii wanaagsanayd oo hoos fadhida wax macnada uu leeyahay aan ma garanayo. Waxaana moodaa maalin walba maalinta ka dambaysa inay iskuulladii brifka ahaa ka badanayaan 100 goor kuwii public ahaa. Jaamacadihii ilaa dugsiyadii sare ilaa jaamacadihii bay gaadheen. For example, marka jaamacadda Hargeysa maanta soo qaado, lacagta jaamacadaha brifka lagu dhigo way ka qaalisan tahay, budgetkana way ku jirtaa. Haddaanay askarigii tukarab joogay inankiisii aanay scholarship siin karay, maxaa loogu sheegayaa jaamacad dowladeed soo inan guriga ka karaysana ma? Cambuud maxaa jaamacad dowladeed loogu sheegay? Anigu waxaan qabaa waxbarashadu waxay u baahan tahay in dib loogu celiyo dowladdii, waayo sida ku socon mayso man waxay doonaan bay dhigayaan. Aniga carruurtaydu way qaar ba cambuud ka baxayn adduunyada lama arag. Maraykanna dhaho jaamacad semesterkeedu $600 qaali ay kaga dareen, ta dowladduna waa la mid. Kuwa kalaabad moodaa inay ka jaban yihiin, master bay ahayd, digrigu waxba kama hooseeyay isaga. Anigu waxaan yaabanahay inaan ka shaqaalaya golaha ka shaqeeya iyo askariga jooga dowladda sida ilmihiisi wax u baranay. Ti keliya maanta aan ka warwaraa ninka $100 qaata ama $200 qaata sida uu waxbarasho ugu helayo ilmihiisi. Arrintaas waa arrin adag. Inkastoo de Ilaahay carruurta iyo innagaba arsaabadooda qoray oo aanay ahayn qof maanta mushaar ku nool, aanan garanaynin, haddana waa dhibaato taagan oo loo baahan yahay de in xal loo helo. Inaynu halkan 20 sannadood waxbarasho 20kii sannadood ee u dambeeyey waxbarashada dib u sii socota. Taa intaas kaga gudbayaa, waxaan iminka maalin dhaweyd ka qayb galay jaamacad, nin cadaanaho Ilaahay khayr ha siiyee reer Nabi Aadana, oo ardaydii iska bixin kari weyday jaamacadaha, jaamacad halkan uga furay oo dhiig buu ka qaadayaa dadka. Inankani inuu lacag haysto, niman dhallinyaraa buu soo diray, ilaa 500 oo arday ayuu ninkaasi nin da'weeyaanoo lacag wanaagsan haysta. Dabadeedna wadamada saboolka wuxuu yidhi waxaan ka bixinayaa jaamacadahan ka bixinayaa, buu yidhi ardayda aan iska bixin karay. Waxa ugu badan ee la geeyey waa ninkii shaqaalaha ahaa ee Somaliland u shaqeynayay iyo askarigii. Anigu koley ciidamada waan aqaanaa, waxaan u geeyey ciidamada 4 janab baan u geeyey. 4 janabba si fiican bay u qaabileen ciidamadii qaranka. Ciidan walba inuu 56 siiyey baan u malaynayaa. Ay weliba janabnaduna dhiig qaadeen oo ay ogaadeen inuu aabihii dee meelaha fogfog kuwa magaalooyinka jira weliba maysiin. Laakiin waxa weeye ninkaana waan u mahadnaqayaa diin kasta ha haystee. Hadduu gartay
إن ذلك سكرات كأي أن سامع لها بعين كريم والصدقة وحي ويرانتي كل شيء قيستها كوني سكترتي كقبحيو وحبار الشدق قدو بياد بادو قرن الساعة أنا أقول إن بدن بان قد دقات شوقي حير كيدا وحكا سميهي عرب كيدا وحكا سميهي سياسة دي وسارة دي كلية سياسة دي وسارة دي كلية إيمانتا أنا أبقى يويا يدي عاصمات هذه أدبه مع سنتين هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو آدرتانا و كو بلاش هذبا سياد غشبتو أديغا كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus